محمد انتي سدحاد وبيغ شبيلو فتاة كيسان ايا حافظها مغالا ذا بلد ويني حارون تقوبل كهيران قبيهان وحالاقة براكا عايا فرطا حافظو دا ايكا كوبان تهاي مغالا ذا بلد ويني كدب سامين بلاران وكو ياشي وبيغ شبيل امرا برطمها مغالا ذا انتا لحاقيجي هالعرورة ايا اكو قيريو ذا فتاة دا وبيغ هدبا واكوان قاركم ذا شعبكا وكا هدلي ارين تاسي دولة دا فضرالكا اي سوماليانا كدل بدا قرقار دق دقا وحا ان دادك اي وداق حين اي وخحين عيل جالة ولي هيئات وح وخبت دادك اسمجرتو انت انا كان enjoy yero iska yero biya geeyna ay meeshana biyo looga baano dadku way dhibaateysan yihiin dhibaato badan ayaa dhacday qax badan ayaa dhacay burbur badan ba ayaa dhacay qasaare badan ka dhacday beledooyin waa lagu baay biyaana dadka ku dhameey waa dareema kartaa saad u joodo magaalada kala barkeeda waa argadi meeshan saad u joodo waa goobii ganacsiga meelaha ugu strategic ah saldhiga ayaa ku ag yaalo waa meeshii provision ka ahayd waqtiga hadda meeshan taaganay nidaamka meesha ka jira waa dareema kartaa waxaan leeyahay dadka loo soo gargaaro dadka qaxay ee biyaha ka qaxay allo maciino allo isku naxariisto dadka dhibaatada haysta aan isku gargaarno dadka biyaha ku go'toonsan sidii lagu soo badbaadin lahay ee lagu geyn lahay goobaha qallaylka ah laga shaqeeyo dhammaan allo istaagaan lahay reer iiraan dadka maqan oo qurbaha jiro qurba joogta ganacsatada dadka waxgaradka ah ogaasyada dhammaan waxaan oga baaqaa in dadka loo gurmado gurmad degdeg ina la gaarsiiyo dhibaato ayay ku jiraan anadu waxaan ka mid ahay garoonka dadkii saaka aaday oo dadba halkan ka diraayay nasiib darra marka hore 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo nagu qaadan jirtay laakiin hadda waxay nagu qaadatay saaki ilaa adiga ku dhawaad 1 saac ama 2 saac nagu qaadatay annagoo weliba garoonka gudis aan sii tagen marka ummadda muslimiinta ah khaasatan soomaalida dadka tujaarta ah dadka waxa maaragtay ahlu khayrka waxaan ka codsanayna insha allahu tacaala inaad maaragtay dadka muslimiinta aad u gargaartaan maxaa yiri nabiga xubiir calayhi salaatu wasalaam hal tansuruun waal turzaquuna ilaa biducafaaikum marka waxaa jira dad badan oo tabaraysan oo biyahan u gogsankana waa jira marka ummadda muslimiinta ahlu khayrka inta gacantooda wax haysato hadduu dalka jooga hadduu dibadda jooga waxaan ugu baaqayaa si guud anigoo ka mid deegaanka beledweyne dadkeeda in maaragtay ummadda muslimiinta la gargaaro maxaa yeelay arraaximuun yarxamu arraaximuun buu yiri nabiga calayhi salaam nin dadka naxariista allah raxmaanka baa u naxariista marka insha allahu tacaala ummadda muslimiinta meel walba joogaan khaasatan inuu qofa qofka kale u fiira nin walbo arrintan wax ka qabsan kara inuu masaakiinta ee guri la'aanta ee barakaca sameeyay inay u Isxaaq Rashiid Maxamuud Galmudug TV Bardweyne.